Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anigo ahay DJ Shu'aib Bahda Jahwarer family waxaan hambali u dirraa marna saaxiibkayga marna walaalkayga Maxamed Barastumool iyo dumaashadeena Hamdi. Hamdi, welcome to the family. Ilaahay guurkiina guur khair qaba ka dhiga. Ilaahay owlaad oo ma aragtay dalka iyo diintooda wax u tartay. Ilaahay naskiin sii. Ilaahay yaa labada isku waarta aniga dhiga. Onku duc lehayna waxa waa marka once again congratulations my brother iyo dumaashadeena meherkiina maanta u dhacaya waa ka xunnahay yaqe covid magaaladii qasay adduunka dhan qasay marka waxa waaye waa kasoo gaari waana unuku waxa waa dheer tahay wadada markii dhinacan soo dhawaatin ani soo dhaweyna dumaashadeena i walaalkeenaba once again hambalyo we love you guys. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu. Maanta meeshaan waxaan ka gudbinayaa hambalyo isugu jirto laba wiil reer Columbus, Ohio, Zeki iyo Maxamed Barastamool. Waxaan idin leenahay mabruuk mabruuk, meher qeyr qab Allah idin ka dhigo. Markaan u soo daadigo Maxamed Barastamool, waxaan leeyahay walaalkay qaali aan jeclahay, waa kugu faraxsanahay hambalyo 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 hambalyo. Aabba fiicanaad tahay, waad u qalantaa aabba wanaagsan inaad tahay, adoon guursanaan aan macno aan ognahay waxaad tahay. Maasha allah, gabadhaa isdoorateen gabar qeyr qabta allaha kaaga dhiga. Waxaan sadana aan sii bogaadinaynaa fanaaniinta, majaajiliistayaalka, mu'allifiinta, mulaxamiinta, musishiis, kulli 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 cir iyo dhulan ku dhee kaamariiste cidaan dhaafayna mali kulli. Waxaa idin leenahay hambalyo, waa soo dhaweyna dumaashadeeda qaaligana. Waxaan leenahay welcome to family Maxamed Barastamool oo mas-uuliyaddii lagu doortay allaha kula garab galo, mas-uuliyad xoog laha qaaday. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, waxaa idin wada leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Waxa aan halkan ugu dirayaa anigoo jubayara ah walaalkay, marna abwaankeena, marna walaalkeena reer Columbus, Ohio, Maxamed Barastamool iyo dumaashadey Hamdi oo aan leeyahay guurkiina guur khayr, guurigiina guur nagi. Waad khayr qaba kala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samsabid Alxaashi. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo hambalyeynaya, aan hambalyo ugu soo diraya walaalkay Maxamed Barastamool, wiilka boqorkii magaalada Columbus, Ohio. Ushinna maasha allah tacaala wilqalbi wanaagsan, dadkiisa jecel, asxaabtiisa jecel, dadka wada shaqeynta ka dhexeeyaan aada respect gareeyo, qof akhlaaq inaasiya maasha allah. Walaalnaca waxaan ku leeyahay kuni ku jira hambalyo adiga marwadaada Xamdi Xarago, waxaan leeyahay walaashay Xamdi Xarago, welcome to my family. Ilaahay subxaana watacaala haka idinka hayo ishana cabka insha allah tacaala. Waxaan idin leeyahay wad qeyr qabka.